قار كمدا أقويان كال دوركا يسيدو كالين انقربوتكا بلا أحمد عبدالله وكسو تشيدو سلطان كاقودة بلا سبير أول سلطان حسن يا مانتا مقالة هرقيسة هدي مشرفية دي معموس وسمي يي سلطان كا يو تشيدادا هدي مشرفية كاسايا هيد سيدي أمو تشينيان إني قرب تاقين يي سلطان كاقودة بلا سميلان إسلا مركان عن ديارو هين إن لسوفر قليو إسلا مركان لدونتو سلطاندا مدام يي سلطاندا حسن تاي لما تابتان قار كمدا هدب دور كيالك اسكه هلي ايا وحا كميد هاد لدودي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دما السلام علشان قروح دبدان ان مانت نمني انتي ان مدل اركي اني فرحت غوني اي تاي مدشان مانت جوغا سببتو اه وحنا اركي دلنيرتي احمد عبد الله يا قوني هندي او هلكن فديا او دوني اني كو تشدان اياه بيشودا ان هورتا كلي انغو دي سندل ديدو ما ها وح ان مالن كستا دي عيد كستا اي فرغلين كو سمين كرتو وا وح سو جيرين او وا وح ميل يالو او ان عيد دقدقاجين كن وانا جي سو جيرين لا جاري كارين لكن ما انت هلكن وحن اسكوغو نيمناي او انو سلطان كيغو كو عسوناي ان انو كتشانو بيش احمد عبد الله ايهيده هدي تاي سياسدا يا هدي تاي حالها دلكا كجيرا sidoo kale waxaan suudaanka u casuunay si ay isku xirnaadaan dhalinyarta ee Axmed Cabdalle iyo suudaanka guud ee Subeer Awal oo dhan suudaan u yahay laakiin anagu beeshii hoosaan u nahay ee beeshii hoose waxa looga baahay in suudaankooda ku xirnaadaan in ay taageeraan in ay garab taagnaadaan aad iyo aad baan idin salaamayaa anagu aad baan ugu faraxsanahay وأنا سلام يا دمتي وأنا إذن رجيني أسكو حرنان رير كوين سفيا أسكو حرنان ما حق بيالد لكن هو إنا أسكو حرنانو أن أيه نكتشنو أن وحقبت كميلة مقالو يمكن يدقمو يمكن أن نكتشنو أو أن سلطان كين يدد كين حرمة دل أن نحترانو أيا ليدين كبعين هاي دمتي وأنا سلام يا مقالفون أقسم من إله يدين كرجيني وأنا سلام يا رمان حبنا قيم كاي شرفت يا ملقا عليه مدرسة كصغير قلي ugu mudan yahay suldaanka guud ee Subeer Awal suldaan Hassan suldaan Abdulrahman suldaan Abdullahi waxa kala oraad u salaamayaa aqooyanka milgaha iyo sharafta leh madashan ka soo qayb galay waxay Soomaali tiraada haliba arkaysa ama godlato marka waxaan maraynayaa meel ay salaadintii fadhido oo suldaan Hassan ugu weeyahay hadalkaygu waa koobnaanaya hal qodob ayaan u kacay halka qodob wax weeyaan hal laba qodob baan ka hadlayaa mid dhalinyarada يا خيار تايا فرير قدر دورا من السلطان كايا كل دردار دورا إلى هذا مكيسة تكوبا دا تكور ريا تدان يرا دا وحلا يا هاي كوني هاني وحلا يكون تايا كتلون تا وحنا ناي هل كايا هان تكتل مسي أم باي سندرات تكتل مسي أم دام إنه سندرات دي نهاي سبير أول وحنا مسؤولي دي نجس هران تايا دمان قرن كا يا سبير أول با مركا سيا نتاو قدن كرنو وأنا أن أنا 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 gacanta koobaad ee gogol shifinse waa dhalinyarada marka suudaan koomarba mudnaanta leh hadana waxaan u dambeysiinaya inagu raaskiisa weynahay suudaan ka hadayno ku yar xoqono waxa laga yaabaa dadka qaar inay yiraahdaan meel idin ka xikisanaya qalabo qodob baa soo kacay inaan baraarujiyo in arrintan ay tahay arrin dhalinyarada reer Soomaaliland ee Raax Cabdalla ka timi gaar ahaan ku Hargeysa ku nool iyo inaan yahay in madashani madal cid gooni iyo xiran oo ay tahay madal Raax Cabdalle qof kasto shaqaale dawladeeda qof kasto mas'uul dawladeeda iyo qof kasto fikir mucaarad ah misanba madal ay imanayaan marka waxaan si malawaatan la yara kala diiday shaqaale dawladdu ay fadhiyaan halaga dhaxarkayaan suudaanka loo dhamaal qolo kala ku urutay anigoo maxamed cali xuseen oo shaqaalihii dawladda ah iyo ko kale la mid ka ah waxaan aaminsanahay inay sandaladaha iyo dawladnimada iyo Soomaalnimada kala horeeyeen waa sandalada ayaa u baqanaya horta waxaan waa u dhalasho ninna reer aan dhalo kuma biiri karaa ayaradeer sandar doow dhalasho markaan aan u dhalanay haska dhow dhowleeyo bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh marka hore waxaan salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal suldaan Hassan suldaan Cabdullaahi suldaan Cabdiraxmaan suldaan Deeriye iyo dhalinyarada beesha Axmed Cabdalle ee ku maamusay ku safray suldaankooga guud qada sharaftan si ugu duceeyo
dhalinyarada aqoonyahanka beesha haweenka dhammaantood inta fadhida xafladda iyo inta maqanba ee ka soo qayb geli kara weyday. Qadadani waxay daaran tahay marka hore dhalinyaradu reerku inay isku xidhnaato aqoonyahanku waayo danta midaysa waa dan wada caama waa dal reernimo kuna xidhnaadaan suldaankooda guud had iyo jeer. Darajada suldaanka guud ee Subeer Awal Sultaan Xasan oo dadkiisa jecel Subeer Awal minbar imilaa galbeed iyo raaskii boqortooyada oo halkan dhalinyarteedii fadhido in marka hore sandaladooda ay mar kastaba garab taagnaadaan sandalada guud ee Subeer Awal suldaanka guud ee Subeer Awal Sultaan Xasan Sultaan Cabdillaahi Sultaan Cabdiraxmaan aada iyo aada baan u salaamayaa. Suldaanku hawlo badan ayuu lahaa, in badan baan u garanaysaayay hawlahaasi uu ku soo jiray. Markaa maantana xafladda waxaan u qabanay suldaanka inaan ku soo dhaweyno si aan u maamuusno sharaf ahaan iyo karaam ahaan dhalinyarta reer Axmed Cabdalle iyo aqooyahakeyga iyo dumarkaba dhammaantood waxaan ku maamuusaynaa xafladda yaree gaaban, xaflad ballaadhan oo insha allah Axmed Cabdalle dhali iyo cubaasheeda wada joogaan. Waan qababaabinayaa ilaahay idinkii, tani waa furitaan, unoon samaynayno furitaan, aan ku sii xaadhayno gogol xaadhayno xafladaha kale soo socda ee beesha Axmed Cabdalle suldaanka guud. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiisa, sida maamuus kale nooga soo qaybgalay iyo ajiibka iyo howlaha badan ee u yaalay uu kaga soo qaybgalay. Aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta Axmed Cabdallena. Waxaan u farayaa suldaankii guud caaqil dhabooyd ka hor joogsanaya ama idi odhanaya caaqil ha u tegina, wakaa suldaankiinii idi hor fadhiya wixii tabashaa iyo wixii magaranaysaaya cabashaa suldaanka cid idii dhexaynaysa ma jirto. Aniga qurbo joog ahaan shaqsi ahaan dhowr farxadood ayaa maanta aan halkan ka arkayaa oo ila dareemi karaan dadka qurbo joogta. Midi waa ta koobaade nin maanta suldaankiisa ag jooga Sultaan Xasan Sultaan Cabdillaahi suldaankii Subeer Awal, ilaahay cimrigeeyo caafimaadkaba ha u dheereeyo, nin ag jooga dadka wax ka farxad badan u malayn maayo in takalna tolka yare Axmed Cabdalle oo halkan isugu yimid. Taasina aniga waa farxad gooniya, hablahayga iyaguna halkan wada fadhiya. Dhammaantiina aad baan idigu soo ducaynayaa cimrigii caafimaadka Allah idiin dheereeyo, gaar ahaan reer Axmed Cabdalle ahaan. Waxa weeyaan inaynu isku xidhnaano oo aynu iska war hayno oo tal waxa la ysugu yihi isku xidhnaanta, inaynu iskaoo halkaa abaadir ereygaa wiidhina imikana erey aada u qaaliyo weeyaan, wiidhi odayaasha iyo aqiladiina uu sii socon doona, waa la ysku iman doona haddii allaydma shirka la sii dheereeyo. Taana aada baan ugu soo dhaweynayaa aragtida. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan balan ee boqoran ee barakaysan ee aanu kula kulmayno suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ee sida ay walaaladeen sheegeen kulankani daaran yahay ka ducaysi iyo kulamadii awalba suldaanka ay beeshu la yeeran jirtay, khaasatan waa qoyskii boqortooyada qoyskan kulmay suldaanada guud ee Subeeriyada. Waxa weeye markaa aqoonyahanka iyo dhalinyarta reerka ayuu suldaanku inay isxaasu xaal wareystaan, isla markaana ay ka ducaystaan isku xidhnaantoodiina ay sii xoojiyaan say walaalaheen sheegeen, ayaa waxa weeyaan waxa looga maarmi waayey in maadaama dacwooyinku bateen hadda kadib si toosa loola kulmo suldaanka. Saldanada guud ee Subeeriyadu waa cumaamad, cumaamaduna maaha balood maaha, cumaamadu he balood maaha, waa sumcad, waa sharaf, wax la isku qabsan kara ama la aflagaadayn karana dhaqanka soo jireenka ee taariikhda Soomaaliyeed. Soomaaliyeed ceeb wey waa famli ahaan adan nahay famliga Axmed Cabdalle inaan anagu iska wareysano arrimahayaga hoose. Marka suldaanka maalba dhaweyd waxaan arkayay dad faragelinayay, marka alxamdulillaah rabbil caalamiin, horta ilaah baa mahadsan kale maadaama ka dhashay saldamad fac weyn
intaas kadib sultan xasan sultan abdullahi oo ah sultanka guud ee beelaha subeer awl ayaa uga mahad celiyay dhalinyarada saaqooyaanka galdoorkeena garboodkaasi xarimo sharafeedka ku maamusay sultanka waxaan ugu baaqaynaa isku duubnaadaan isla markaana mar walba isgarab tagnaadaan sultan xasan ayaa gabagabadii u duceeyay dadkii u sameeyay xarimo sharafeedka iyo sidoo kale dadka uu guud ahaan u yahay sultanka guud iyo dhammaan beelaha soomaaliland waxaan ugu duceeyay in ilaahay amniga inoo siyaadiyo isla markaa dadka reer soomaaliya noqdaan dad isku duuban sultan xasan oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi dhallinyarada rag iyo haweenba aqoonyahanka iyo waxgaradka beelweynta axmed cabdalle ee boqortooyada ee aan tusmo ahaan sultaanku ka soo jeedo mar walba uu ka dhasho oo ah qoyskaygii aqalkaygii oo maanta halkan igu maamuusay farxad weyn bay ii tahay oo aan la qiyaasi karin habmaamuuska maanta halkaa aad igu samayseen iyo xarimo sharafeedka iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka gurigaaga sharafka lagala soo baxay maadaama axmed cabdilowiye aqalkaa ka soo baxay ee ka dhashay ee saldanadu fadhiday oo dhammaantii baad boqortooyadii tihiin dhallinyaradiini iyo waxgaradkiinani oo aan ogahay in aqoonyahanka maanta xataa itoobiya ka yimid halkaa fadhiya ay aada u fara badan yihiin farxad weyn oo aan la qiyaasi karin bay ii tahay waayo hablaha iyaga hablihii ugu qaalisanaa inamadeeda kuugu qaalisanaa ayaan maanta halkan waqtigaygii kula qaatay aan ku qiyaasi karayaa ma jirto tan iyo ku dhawaan 20 sano ee aan taashka boqortooyada habar awal hayay maanta waa maalin ka tilmaaman oo aan ogahay oo qalbigayga raad weyn ku yeelanaysaa xasuus qoorkaygana gelaysa waxaan idinka warramayaa in 2005 xasuus dhowr baan lahaa aan qoro bahda qoritaan bahda akhriska ka mid ahaa laakiinse kuwa wax qoro maan ahayn laakiinse waa ku barbarto markaan xasuus dhowrkaygii aan qoray waxyaabihii macnawiyan adduunka macnaha ku lahaa ee aan usoo joogay wuxuu ilaahay kaaday buug buu ilaahay kaaday kabacdii baan allah udhaxariistay casha qawdhan abwaankii weynaa baa kuri ayaa lagu warramay markaasaa kuri bal magac u bixi wuxuu ihi taariikh waa xasuus adduunkuna waa taxane kani maanta baalbaha buu ka gelayaa beish ka mida buu noqonayaa dhallinyaradaasi maantaaka aragtooda laba masale labadaba dhallinyaradaadii oo xoogaagiya oo cutubkii bulshada ugu adkaaya maadaama bulshada 700% dhallinyaro tahay waa ku faanaa waxay ii noqonaysaa maanta tani mid taariikhiya bay noqonaysaa oo waxa weeye awal waxaan arki jiray dashir beesh oo dhan isugu timaado hadday tahay kii dhabool ka dhacay hadday tahay kii beleeley ka dhacay odayaashii iyo dhallinyaradii haweenkoos ku wadaa isku sidkan ayaa marka hore da ii yeeli jiray laakiinse maanta kale wuxuu aqoontii garashadii xooggii dhallinyaradii ilaa hablaha iyaga wanaagsanaa oo aan ila xalay seexan wax kastoo hawlo la yahay dhulkan dhigay